anigu marka waajibka isaga ah inaan runtii ragga gudanaya ka mid noqdo weeye. Horta waxaan sharax ninkii yidhaahda keligay baa wax qabanayaa run ma sheegi, qof ma shaqeeye, dad badan baa shaqeeya, ummad baa shaqaysa. Waxqabadkuna wuxuu ku xiran yahay kartida qofka keliya, maaha rabitaanka qofka ku xiran yahay. Horta daacadnimada dalka daacad loo yahay uu ku xiran yahay. Anigu waxaan ballan qaadayaa haddaad xilkaa ii dhiibtaan oo doorataan, labay mid noqonaysaa, bal dhegeysta galabta, labay mid noqonaysaa. Waajibkii inaan guto lay saaray haddii aan la idmo, oo haatan shan sane kadib hadda waxaad tahay waa ogtihin oday xormashaa noqonaya ad oo shan sane kadib inaan shaqayn kara weelamaa ya waxay leeyihiin ma maqlaysaa xaawe inaad oday tahay halooyaan loo sheegay xaawe iga kinta haa waa isaqaan inaan ka weynaahayna waa ogtahay. Haddaan wax la qabanayn waayaan wax la qaban, marka labay mid noqonaysaa inaan waajibkii guto. Gacanta ka taagto ilaah war soomaaliya ma maqlaysaan ma dhici kara. Anigu ilaa shanta sano aakhirkooda inaan inta iska sugo gurigayga barkin dhigto iska seexdo waa dhici kara maba kari kara inaan meel fadhiistaanu, ama waa inaan wax qabtaa ama waa inaan xilba hayno. Aan markaa gacanta ka taagtaa ilaah anigu ku ceeboomaya maare idiin waaye alhiina du alleeyahay cid u dhiib waxay iga dhexeeya ma jiraan.